wararka ka imanaya gobolka shabeellada hoose ayaa sheegay in duqa inay geysteen diyaaradaha droniska uu Mareykanku leeyahay lala beegsaday dhowr ka mid a saraakiisha Al-Shabaab. Duqayntan oo ka dhacday Kunyaboro oo ku dhow Baraare ayaa lagu dilay saraakiil amaba sarkaal magiciisa lagu soo koobay Abu Xudayfa. Wariyahayaga Maxamed Colaad Xasan ayaa duqayntan ka wareystay guddoomiyaha degmada Baraawe Aadan Cumar Madoobe. Waa mahadsan taha gobol ahaan markii laga soo tagay degmadan aniga xukuma oo la yihaha Baraawe meel hoos timaado la yihaha Kuuyo Barrow uu halkay ka dhacday duqaynta intaasaan xaqiijinayna. Marka waa saldhig ciidamada Al-Shabaab ay leeyihiinba? Maya, sida annaga ilaah madax bannaan hadda noo xaqiijiyeen saldhig ma ahayn. Niman bartilmaameed ahaayo la daba socday ay ahaayeen oo dhowr nin aho. Sidii hadda noo xaqiijiyeen hal nin magaciisa lagu soo koobay Abi Cudayfa oo u qaabashanaa dhinacan ayaalkii inuu askareeyo ayaa halkaas ku dhintay magarad. Abi Cudayfa ayaa magaciisa lagu soo koobay sidii ilaah madax bannaan noo xaqiijiyeen. Waa gartay. Marka weerarkan dhacay waqtiga uu dhacay iyo sida loo fuliyay muxuu siduu ahaa? Walaal, weerarka kowda bisha ayaa dhacay habeen hore ayaa dhacay weerarka, waxaana ka dhacay tuulada Kuuyo Barrow dhinacan xeebta meel ka xigta ayaa ka dhacay. Warba diyaaradaha fuliya, diyaaradaha droniska ah oo ciidamada Mareykanka iskala ayaa fuliyay duqayntaas. Waa gartay. Gobolkiinan caqabadaha Al-Shabaab ka haysta intay leegihiin? Haddaan faahfaahin kaasi bisha lasoo dhaafay gudaheeda laba mar ayaa halkaa hadda duqeynta ka dhacay duqeyn laga fuliyey. Waxaan iska dhigi karnaa Al-Shabaab cududeeda waa ay weerantaa ka dhigi karnaa. Waa gartay. Marka maxay kusoo kordhiyeen bay idan la tahay weeraradan Mareykanku geysanayo gobolkiina? Wax badan oo dhayaano Shabaab soo maleegayeen ayaa ku fashilantaa ka dhigi karnaa. Meel si toos u joogaan haddeertan haddaan kuu sheego Shabaab ma ay jiraan oo magaalaa wixii magaalo joogi jirana duqeymaha markii lagu bilaabay ka huleeleen halka ay webiga meel aho kaymaha ay galeen. Kaymihii way isku aamini waayeen oo halka ay badda xeebkeeda labalaba iyo saddex iyo iyagoo farmidaa laga sheegay. Meel hadda lagu sheegi karaa sidii aan ku maqlaaye Bu'aale iyo Jilib ayaan ku maqlaaye meel magaalo oo Shabaab kusugu yihiin. Duqeymahan hawada ciidamada Mareykanku fulinayaan iyo weeraradan ciidamada Soomaalida ay qeybta ka yihiin lagu qaado bartilmaameedyada Shabaabka gobolka Shabeellaha Hoose, rajee intay leeg aad ka qabtaan in Al-Shabaab looga xoreeyo gobolka ama nabadgelyadii gobolka lagu soo celiyo? Aniga hadda isma lahiba Shabaab inay cududooda meel ay joogta ay jirta hadda isma lahi. Haddii ay jirtana waa waxay haddeer kadib inay huleelaan ku tari jiraan ay yihiin alqayaasa. Waa hagaag dhegeystayaal, kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Baraawe Aadan Cumar Madoobe oo u warramayay wariyahayaga Maxamed Colaad Xasan.